بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ودرسي لبعض أكو صعب صن تاريخ للسحابي قال سعيد بن عامر ولما مركي انتقل النبي الكريم نبي أني شرفت بضنا صوبانيه أني شرفت بدنا نبي أني مركي ilaa jiwaari rabbihi rabbigiisa xaggiisa markuu u wareegay wahuwa isagoo rasuulku raadin raalli ka ah canhu saciid ibnu caamir raalli ka ah dalla wuxuu ku taagnaa oo uu daa'imay saciid min bacdihi rasuulka kadib inuu yahay sayfan seef seeftaasoo masluulan galla oo galka laga bixiyey oo fii aydii khaliifatayhi rasuulka sala allahu caleyhi wasalama labadiisii khaliifo oo abibakar iyo cumar ahaa seef ay iyagu hayaan oo diinta islaamka sara uqaadideeda ka shaqaysa ayuu ah caasha wuu noolaa siciid mahalan tusaale isagoo u ah fariidan oo wax u dhigmo aan la arkin faddan oo ka duwan dadka oo dhan lilmumini muminka iyo wuxuu ahaa tusaale tusaale wax u dhigma aysan jirin xagga suhdigiisa iyo xaqa si ugu hiilinayo iyo taas caasha wuu noolaa maalan tusaale isagoo ah tusaalahaasoo fariidan wax u dhigmaa aysan jirin inagu fariid baynu idhaahnaa hebel waa fariid فريدو حين كنا وعقل بدهنها مايسمارت ماشي أي في إنجليرس قال لي را فريد سامع لكن فريدو هواي مدلج بربرب لقى بماله وأكله فذن واسكمت يا وحية هاي للمؤمن قف كي مؤمن كأليدي كاسو اشترى صاقة تي الأخيرة تأخرة أي صاقة أمسوي بس

نفتو وحي هاي أو دن وحي جعش هاي أو دن وحوكا دور تيرضاها إلهي سيدو كيهر إلها يو أبال قد يو شهوات الجسد يجركو وحي أباه هاي وكان وحوها خليفة رسول الله رسولك إلهي لودي سي خليف أو سيدنا أبو بكر يا سيدنا عمر وحي أهايين يعرفاني huwaya og lisaciid ibni caamir saciid ibni caamir waxay u yaqiineen sidqahu runtiisa wa taqwaahu iyo kaiyo kaa alla ka cabsigiisa wa yastamicaani way maqli jireen oo way dhagaysan jireen ilaa nusxihi waanadiisa iyo nasiixadiisa wa yusiikhaani waxay u dheg raaricin jireen إلى قوله هذا الكيس دخل وأصوك سعيد بن عامر ويدخل هذا فاعل دخل سعيد بأوح أصوك علي على عمر بن الخطاب عمر الخطاب أي في أوائل خلافته سيدنا عمر بن الخطاب خلافته يمدد المسلمين تحكمي ee tobanka sano ahayd bilowgeedii ayuu u soo galay saciid bna camar baa u soo galiyay fa qaala wuxuu ku yidhi yaa cumaru cumarow uusiika waxaan kuu dardaarmayaa an takhsha allaaha inaad alle ka cabsato fi nnaasi dadka markaad maamulayso dadka ha ka cabsanin alla ka cabsa buun walaa takhsha nnaasa dadkana ha ka cabsanin fillaahi alla darti dadka hauga cabsanin yaani arrin ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray oo shareecada islaamka ah dad ha uga cabsanin dadbaa kaa xumaanaya adhiaa aloougala dardaarmayabu i waalla yukhaalifa inuusan ka dunaanin la hadalkaaad afka ka leedahay ia ala inusanadunaaameeshalaeday moogtaaada kuwa madaxda muslimiinta ka ah muslimiinta madaxda u ah intaasaa lagu yaqaanaa marka la dooranayo war waayshega janaidinkuridanaabadh jano baadkumarka wi ol helana maradujeebaawaxaas ma aha laakin hadana wla sii talinal aalif waa inuusan ka dunaanin qowluka hadalkaagu ficilka ficilkaaga inuusan ka dunaanin maxaa jira fa ina khayra alqowli hadal la yidhaahdo waxa ugu khayr badan maa wixii sadaqahu lficlu ficilku uu rumeeyo marka iswaafaqaan yaa cumaru cumarow aqim wajhaka wajigaaga ujeedi oo fiiri oo arrimihiisa arrimaha uu leeyahay uwaxa weyan arrimahooda ka fiirso yacni adimi nadara fii amrihi dadka danahooda ka shaqee wey liman dad wallaaka allaahu ilaahay uu madax kaaga dhigay amrahu arrintiisa uu kuu dhiibay oo min baciidi almuslimiina muslimiinta ka kaa fog ah iyo wa qariibihim ku kuu dhaway agtaada jooga iyo ka meesha ugu fog jooga intaba arrimihiisa arrimahaasi hortaada ha yaalaan oo ka fikir buu habeen iyo maalinba wa axiba jaclow lahu muslimiinta maa tuxibu linafsika waxaa naftaada la jeceshahay wa hli beytika iyo dadka qoyskaaga ah waxaad la jeceshahay wakra nla necbow a muslimiinta ma wii takrahu linafsika naftaada aad la necebtahay iahli beytika iyo qoyskaaga autimbo al khamaraati moolal iyo khatar kasta jiid wakhud wa mukhuuro oo tiimbo oo hay iska kala reeben alkhamaraati dhib kasta dhibaa dhib weye khamaraatu waa ashadaa'id wax kasta oo dhib ah ilal xaqi si aad xaqa u gaadho xaqa si aad u gaadho khatar kasta iyo dhibaato kasta, kasta ha ka waabanine jiidh ama tiimbo a walaa tahafa cabsanin fi llaahi alla diintiisa lawmata laaimin mid waxkaa eegwax ka sheegidiis fa qaala cumar baa wuxuu kuyidhi waman waa kuma waman waa kee oo yastatiicu awooda daalika waxaad sheegaysa yaa saciidu saciido fa qaala saciid wuxuu yihi yastatiicuhu waxaa arintaa awooda rajulun nin oo miluka adiga oo kale a oo minman dadna ka mid a wallaahumullaahu alla uu u dhiibay subxaanahu wa tacaala amra ummati muxamedin nebi maxamed ummadiisa taladeeda uu u dhiibay rajl nin adigoo kale ah oo nabi maxamed ummadiisa taladeeda alla u dhiibay oo kale ayaa arintaa qaban kara waleysana uusan ahayn beynahu ninkaas dhexdiisa iyo wa beynaallaahi alla dhexdiisa axadun cidina ana u dhexaynin dujaauicinda daalika markaas kadib dacaa wuxuu u yeedhay cumaru cumar ibnulkhadaab saciidan saciid wuxuu ugu yeedhay ilaa muaasaratihi inuu arintaas ku taageero uu gacanku siiyo wa qaala wuxuu yidhi yaa saciidu saciidow inaa anagu muwalliuka waxaanu madax kaaga dhignay magaaladaximsl ilaa hadeer waa magaalada dagaalka ugu weyn iyo burburka ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ee ka dhacday suriaw magaaloweyn waaila magaalada sadexaad ee syriyaba dimash iyo hadii laga reebo xaaamaaaaawuuyihisaciid yaa cumaru cumarow nashadtuka allaaha alla ayaan kugu dhaariye allaa taftinnii hayfidnayn adduunyo iyo madaxnimo iyo ma raba aniga madaxnimadana waa lagu fidnooyaahay fidnaynin faqadiba cumar cumar iyo xanaaqey markaasuu qaala wuxuu yihi weyxakum wargablamooyin wadactum haada al amra arrintan iyada ah oo madaxnimada iyo khilaafadii waxaad sudheen fii cunuqii qorta ayaad ii geliseen tuma takhallaytum canii markaasaad haddana iga

markii oo la jilcinaya ama go-anahayn dhmannwa mtaawaa dhimasolama dhao nnynahan wadactum waad sudheen oo haada al amra arintan oo madaxnimada ah muslimiinta madax loo noqday iyomasuuliyada ntaaleeg unuoorteda ayaad liseenoddnadanaaaraaaad adana

maal maalinkan maantaen joogno iyo maalin walbaba si aad madaxu noqoto aabadbadanamaxaad ka rabtaana in mushahar badan iyo lacag dambe oo tiro badanood xado lacagbaad ka rabtaa meesha ilaahay darti iyo ummad horumarintead iyo cid hadda madaxnimo u doonanaysa waa yartaha nin walba danihiisa ayuu u raadsanaya dadkana waa lagu maxaabsanaya maaabankadwaaaa wuuyahay nin kasta oo muslin a oo il dhyidi sayidina cumar alaa nafridlaka risqan mushaarmakuu qornaa qaala wuxuu ku yidhi oo maa afcalubihimaaanulmhamm faina cadaai waxa la iga siiyo hadda

weliba waa fiican in mushahar fiican lasiiyo si san waxuadi ajira waxyaabaha dadka xadatooyada kukalifa waxaa kamida markuubaahan yahay saas daraadeed waxaa haboon shaqaalaha in mushaharican la siiyomusaaca ilasiiyokadib hadii tuga lagu arko oorta inta lagu dhego aaanjiwmudan yahay lamarsiiyo ayaa laraba wuxuu mudan yahay sharecadda amka u qortay in la marsiiyo hadii uu kadib gacan qaado uma markaa kadib madaa wuxuu aaday ilaa xims magaaladii loo magacaabay xims ayuu aaday hawhiis ayuu iska watay wamaa huwa ma ahaanin ilaa qaliilun wax yar maahnay waxyar markuu meeshii sii joogay xataa wafada ilaa ay wafti ahaan ugu yimaadiin cal amiir lmuminiin amiir lmuminiin cumara wafti ahaan ay ugu yimaadiin bacdu man dad qaarkood bacdu man man qofna way noqotaa oo mufrad man qof waad dhihi karta man dadna way noqotaajamcina way noqotaa marka hadda waa dad bacdu man dad qaarkood oo yaiqu bihim uu ku kalsoon yahay oo min hli xims ree ximis ayaa sayidina cumar uyimiee markuu muddo magaaladii xims ninkii uu gabanarka ama barasaabka ahaa yaa dad ree ximis ah oo sayidina cumar uu ku kalsoon yahay yaa wafti ahaan waxay uu yimideen sayidina cumar oo madiina jooga radia allahu tacaala canhum fa qaala cumar wuxuu kuyihi lahum iyagii nimankii wafdiga ahaa e ee uu ku kalsoonaa ee ka yimid xims wuxuu ku yidhi octubli waxaad iisoo qortaan asmaaa fuqaraaikum magaalada xums dadka tabaalaysan dadka aan waxaysanin ee masaakiinta ee danyarta ah ha la iisoo qoro xataa asudda xaajatahum baahidooda si aanu daboolo on waxu siino fir saydina cumar walbasa dadka hala iisoo qorou leeyah farafacu waxay u koryeeleen o siiyeen

waxay ku dareen waxa loo yaqaano alusar lmuxtaaja qoysaska baahan ee inla taakuleeyubaahan fa qaala wuxuu yihi waman waa kuma saciid bnu caamirka aad sheegaysaa waa kuma qaala wuxuu yidhi amiirunaa waa ninka anaga amiirka madaxda nooa qaal wuudhi amiirukum faqiir amiirkiinumcaydhba qaal w nacamhaa walaahi baan ku dhaaranay inahu sheekadu ama arinta waxay tahay latamuru calayhi waxaa soo marta alayaamu waalu al ayaamu atiwaalu maalmo dhaadheer malintadheerambadanamaalin dheer ootan hadda yurub iyo ameeria markaljogma maalintu ay aadu dheeraanayso ma ah taas lagama wado maalmdhadeer maamaalmo badan ayaa laga wadaa walaa yuuqadu aan la shidaynin fii beytihi gurigiisana naarun dabaaawabum حتى بللت إلى ايكا قويس الدموعه الذي سلحيته كركيس ايكا قويس ثم مركا اكدب عمد وحو سوقاضي إلى ألف دينار كن دينار الذهب أي فجعلها وحو كردي ذي في سرة قندي قندي أما قريرة مرق ساسو أفله وحلو والعقل هو يقرر لوحو yuu ku riday wqaala wuxuu yihi iqra-uu iga gaadhsiiya calayhi amiirkiina oo saciid ibnu caamira asalaama salaan iga gaadhsiiya mini aniga xaggayga waquuluu lahu waxaad ku tidhaahdaan bacatha ilayka wuxuu kuu soo diray amiir lmuminiina amiirulmuminiin wowuxuu kuu soo diray bi hada almaali xoolahan ayuu kuu soo diray litastaciina bihi xoolahan iyo maalkan si aad ugu kaalmaysato calaa qadaai xaajaatika baahiyahaada baahidaada ama baahiyahaaga si aada ugu gudato baahidanku haysa iyo dhibaatooyinkaaga iyo waxay reerku u baahan yihiin oo masruuf iyo marasho iyo guri iyo waxaas aada u baahantihiin si aad arrintaas baahidaada ugu daboosho calaa qadaai xaajaatika baahyahaaga si aad ugu daboosho

ama qandigan waxaa ku jira danaaniiru diinaaro lacag dahab ah ayaa ku jira fa jacala wuxuu bilaabay yubciduhaa inuu iska fogeeyo canhu isaga inuu iska fogeeyo lacagtii baashii saas isaga tuuraba wa huwa yaquulu isagooleh inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun isagooleh innaa anagu lillaahi

bisaaxatihi xeradiisa khadbun dhibaato weyn khadbigun waa dhibaato weyn fa habad waxaa soo booday awjatuhu xaaskiisii ayaa soo booday madcuuratan iyadoo aiyadoo argagaxsan waqaalad waxay tiri maa shanuka maxaa dhacay yaa saciidu saciidow maxaa dhacay waa adiga inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun lehe amaata amir lmuminiina ma amiirulmuminiinkiibaa dhintay qaala wuxuu yihi bal acdamu min dalika amiirulmuminiin dhintay arin ka weyn ayaa dhacdayb qaalad waxay tiri marka a usiiba lmuslimuuna iifii waqcatin ma muslimiintii ayaa la baabiiyey fii waqacatin dagaal ay gaalada iskaga horyimideen miyaa la baabi-iyey iyadana day fiqigeeda musiibada waxay u taqaano fiiri amiirlmuminiinki oo dhintay

si aakhiradayda ay iga fasaadiso aakhiradada sia ia fasaadsia ia babwaaa la yida swada hada shayu hadaad maqasho waxa weeyaan shaygiibaa intuu isbedelo xaaladii uu faaidada kulahaa intuu ka bedelmo ywuxuu isu bedeli ama xaalad aan faa-idaba lahayn oo in laiska daadiyo ay tahay ama xaalad dhib keenta maala waa caano baqay oo kale caano aada haysatay oo kaa baqay way f hadaafasaadk waa sidaas litufsida aakhiratii si aakhiradeeda iga fasaadiso waxallad waxaa kusoo dhacday oo soo degtay waxallad waxaa soo degtay alfitnatu balaayo يا في بيتي قريه سودكتي قال ذو حيتي تخلص منها مركه بلا إذا قريه يا تمت قد تخلص بيتي وهي يدو لا تدري اي سنوغين من امر الدنانيري ارنتي العكتا العكتي لك يعني ارنتي هذه شيء وحبي يدو كوغين قال وحكول او تعينني على او تعينونني او تعينينني, أو تعينينني. ما يقول gacanma gu siinaysaa calaa dalikaarinta qaalad way tii nacam markuu intaa yihi fa akhada danaaniira wuxuu soo qaaday lacagtii fajacalaha wuxuu yeelay fii surarin qandiye yaryara marka ti horena sura ahayd mid weyn tana waxogaa kolba dadku uqaybinaya fii surarin kiishash yaryara tuma wasacaha wuxuu u qaybiyey calaa fuqaraai lmuslimiina مسلمين تي فقراء ذا هيد أيو أقاي بي يسوون وحبا كلام هادين مركز تاسنا وحشيا جيسا ورئيس يسدو حولا وسند يعني الدنيا ويبسدي الدنيا ويبي أي وحكي يبي أي وسكر جذي الدنيا آخرة أيو ساقطي ويسجل ليه لم يمضي مجد بين على ذلك أرنت عيادة والعقد أنت الله كان يهدنا ويسكر يبي طويل وقت وقت الدر arrintaas kama gudbin xataa ataa cumaru ilaa cumar uu ka yimaado ibnulkhadaab radi allahu tacaala canhu diyaara shaami shaam uu kasoo booqday sayidina cumar shaam ayuu soo booqday yatafaqadu isagoo indha indhaynaya axwaalaha shaam arrimaheeda falamaa nasala bixims magaalada xims markii uu soo gaadhay uu ku degay wa kaanad waxay ahayd xims tudca tii lagu magacaabo الكويفة كوفدي يريد كوفدي يريد وهو تصغير للكوفة وكوفة أولا يريد يعني تشبي يريد وتشبيه وكيسين و أولا حمس همس أي بها كوفة أكتهاي وكوفة أكالي وحقيتها حقيتها حقيتها أكتهاينا لكثرة شكوى أهلها ذات كذا دعوة يا عبشاد أي عبانا يا أنت ربطني ذا

كما سيدي كان وها يفعل ما سمايا اهل الكوفة اهل الكوفة كوفة دات كادو ومروا الباب ايه دعوين جرين فلما مركي نزل سيدنا عمر وامير المؤمنين بها حمس ويمد لقيه وحا لكل ما اهلها دات على سوى كل ما يسور دوي للسلام سأي سلامان أمير المؤمنين عليه فقال فقال وحولي

كورا ما حال كاظم هاو شو هذا عن ما وجدان آمني ويحي ما وجدان حولها عشرة كأوريان دتك قبطان مسيرة إسكعنا قبيلة دي أحي بلاي ما يعني. وحين لو يديه مركز سيدنا عمر هل كسوق بلا بكيف وجدتم أميركم أميركيني بالكورا مولي فشكوا إليه soo nimankan inay dacwadaan uun shaqadooda ay tahay maa ay cawdaan away dacweeyeen fa shakowhu way dacweeyeen fa shakow nimankii raaxumus waxay dacweeyeen hu saciid bay ilayhi sayidinaa cumar amiir lmuminiinka ayay ku dacweeyeen oo maxaad kaga dacwoonaytaan buu yihi wadakaru waxay sheegeen arbacan afar shay oo min afcaalihi ficillada uu sameeyoy ay ku dacweynayaan وكل واحد مت في أفعاشا كمده أعظم أي من بضنته من الآخر كلا أي كوينا أفر وحيا الله دارن أي كود دعوين عمر وقيا قال عمر فجمعت وحن كل مي بينه سعيد بن عامر وبينهم لمن كي كدعوانا أيان كل مي ودعوت الله إلهنا وحن بري الله يخيب إنه سنهو جنين usan igu qadinin waana ku galdaraysanin dani malahaygii fiihi aan ka malaysanay ninkan arintaas inaynan noqonin halbacaad lagu lisay faqad kuntu waxaana haabuhi cadiima thiqati kalsoonida aan ku qabo mid ay weyn tahay bihi saciid bna camir aan ku qabo falamaa asbaxuu cindii markay agtayda noqdeen hum nimankii dacwoonayay ee odayaashii ilkaxaydh ahaae eree kuufa ewaxaan ujeedaa reexims يا أميرهم أمير قلت وحان ما تشكون مرك إيش ما محا تشكون كجد عوان من أميركم أميركيني قالوا حيدهن لا يخرج ننكا نما إلينا أنه حتى يتعال النهار إلى ما لنتو أي كسر ديراتي برق كقادو ما صبح يددك وما صبح سيدنا عمر وحيد قلت فقلت وحان wamaa taquulu maxaad leedahay marka fii daalika arintaas maxaad ka leedaha o idkaga jawaabaysa yaasacidu saciido fa sakata saciid u aamisa qaliila waxyar bu aamisay uma qaala wuxuu yihi wallaahi baan ku dhaartay inii anigu kuntu waxaan ahaa akrahu mid kahanaya ama karaahiyeysanaya ama naceb anaquula daalika inaan arimahaa sheeg sheego waa nbabu manajeln amaa mar waaye wainahu in arintaa la sheego laabuda minhu meel laga mara mid aysan jirin haduu yahay laabudada waawe meel all meel aad uga ma aad ka marto iyo meel aad uga maagto iyo meel aad uga leexato mida aad lahaynba laabuda minhu laya amaa marba wa inahu arintaasi laabuda minhu mid ay tahay meel laga mara aysan jirin o lagu qasban yahay in la sheego fa inahu arintu waxay tahay laysa liahli aniga reerkayga khadimun qofushaqeey male qof u shaqeeya male malaha islaamtuna umal waxba ah fa aquumu fii kulli sabaaxin subax kasta waan toosaa fa cjinu lahum markaasaan cajiinka usameeyyaa cajinhum cajiimkoodii anaa reerka u sameey uma atarayasu qaliilan in yarbaan sugaa xataa yakamira ilaa cajinkii uu ka khamiiro ka karkaromarka waaa canjeerada la samaynay in karkaraara ahoona waa ladaa biula markaaaayaan udua aaauya carabt waaysamaystaan bah la yidhaahdo kubi ayamanguna canjeer canjeerad kale

tuwaxaanii wama taquulu fi daalia taana maxaad ka leh ya sacidu sacidow qaala wuxuu yidhi inii anigu walaahi baan ku dhaartay kuntu waxaan ahaa akrahu mid nacab an uclina inaan caddeeyo haada kaas aydan hadana maxaajira hadii laakiin lagu qasbay fa ana anigu qad jacaltu waxaan siiyey annahaara maalintii lahum maalintbanmaalintii iyagaan siiyey والليلة هبن كينا لله الا يَنْسِي عز وجل مركا صلاة بن كجرا مركا اي قيلنا قلت وحان الربو هاي سيدنا عمر وما تشكون منه ايضا هذا لم حتى نيسان قالوا انه لا يخرج نوما صبح الينا انك يوما في شهري بالكستة هل مالن يوسى المالين تتنم بسوب حينين ويسكف قلت وحان الربو وما هذا محيه مالين تتنم حينين قالوا حيني ساد أختي انا هرو ليس لي خادم قف انا شاقاله نو شاقية يا امير المؤمنين وحاكا وليس عندي ثياب درنا مقهب وغير التي علي تنهد عن قبل ما هاني وحن فانا اغسلها مرضا ايان ميدا في الشهر بشي مرة هالمر وانتظرها وانسوغا حتى تجف الى ايقا قلش ثم مر سان أخرج اليهم في اخر النهار ما انت قلن هذا دنبا يا يعني اصابها marka waxa weeye taasna waxaa weeyaan waa waa middii saddexaad marka dariskana intaasaan ku dayninaa wasala allah wa salam calaa sayidina maxamedi wacla ali w sabi w slam